warahmatullahi wabarakatuh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan iyo xafladda dhalinjabinta dafcaddii 19-aad ee jaamacadda Hargeysa. Ilmo baan ka soo qayb galay, alxamdulilah. 19-kaasadood 16-ka waa ayaan ka soo qayb galay, hadana ka maday. Waana ilaahay mahadin, maanta hadda ka soo dhibin. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay ee u badan hadla. Waxaan hambalyeynayaa oo ogolaanayaa waalidkii ku soo tabcay iyo macalimiintii iyo jaamacadda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay gutaamka dhalinyaradaas inay maanta halkaas soo gaaraan waan ogaanayaa. Dhalinyarada waxbaratay waxaan ku dhiirranayaa inay qaataan dardaarankii dadkii ka horreeyay halkan ay ka jeediyeen ee af-Ingiriis lahaa, ee af-Soomaali lahaa, ee professoradii siiyeen inaad ku dhaqantaan ma waan ku dhiirigelinayaa. Intii la dhaqanayay dadkii hore dhaqanayay waa ku dhaafayaa laba codsi waa laga codsanayaa. Waxaa hubaa in badan fagaarayaasha marka la yimaado sacabka dhaca dadka hadla ee loo sacabiyo dadkii hore jaayisadaa qaadan jiray dadka hore fagaaraha loo badnayaa rag bay wadaaya. Maanta qalinjabintan waxay soo saartay wixii la odhan jiray inaan rag waana ku bariyey. Hogaamiyaasha dalka Soomaaliland oo aan ugu horreeyana waana ku bariyey oo farcada loo dhan isma qabanayso ardayda ayaa jaamacaddii horgeysa boqolkiiba 8 ku hogaaminaysa inay tirada inamada ka bataan iyagoo sanadihii u dambeeya imtixaanada safka hore inta badan ma ahayeen. Haddii marka hore kaalmaha horanka laga qaado sanado badan la eegeynay oo haddana lagu dhalay tiradii oo maaragtay tayadii iyo tiradii ragii laga qaaday waxaan leeyahay ragutaha aqooneed hablahii siyaasadda galay ee dowladda lagu joogay ee muddo badan cabanayay ee la dhagaysanayay ee codka ugu horreeya la haysta madaxweynuhu ugu horreeyo iyo dadka codka bixiya oo hablamarka shaqaan oo codka siinina waxaa la tusay fariin cad oo ah aqoonta iyo hogaaminta xagga dumarka ay taqaan. Marka codkay waxa weeye maanta inay habluhu aanay sacab tumin waxaan ka hortanayaa ragu in badan baa sacab tumin ka dib u tumaa oo maqlay kubay ka hadda ugu yahay habu ayaa tumin tumaa tumaa ya habu ayaa joojiya ayaa laga yeesan ragu sacab tumin tumaa in badan baa ilaa aabiya hawiyaadan baa loo soo tumaa maanta codkooda maqalo qaas sacab badan loo tumin sacabkooda aad baan maqlay baan maleynayaa tagootaa maqtinay sacabiya. Intaay taasaa ku dhaafay jaamacadaha hal baan ka waranayaa. Jaamacadu waa meelaha dalka laga hogaamiyo dal kasta ee laga horumariyo dhinac walba dhaqaale, amni, sharci, science iyo technology. Si walba jaamacadaha ayaa dara ugu horreeya Hargeysa cabud in badan bay hawshaasi dhawda. Maanaan arag siyaasiyo badan soo sameeyey in yar bay amniga ka sameeyeen gobolada arrimaha dibadeed ee baqaar iyo labaan ka akhriyey dhibaatooyinka dalka jooga ee ugu horreeyso dalka siyaasadda haddana jaamacadu magaasi ka saaray maxaa marwara doorshadana oo loo buuqaa ee dhibaata ku dhacda haddaanay ka soo warabin cimiladii roobka u yaraaday maxay yeelaynaa haddaanay ka warabin dhaqaalaha ay mahaysanayo dhibaatooyinka sida loo tegaya ee jaamacadu dad badan soo saaraa waxaa loo baahan yahay inay soo saaraan daraasado badan iyo meel madaxda dalku ay u noqoto waja u noqda oo dhibaatooyinka jira ay fududaaliyaan hawshaana jaamacadaha waan ka rumaaday oo waan la eegay inay jacaylintu hore u martay oo jaamacadu dalka wax ka bedeleen oo dhalinyaradii ka baxday 19-kaasadood iyo 19-kii ka horreysay la caabudo in ay isbeddel ka muuqdo hogaaminta dalka iyo maamulkada waa markhaatimadoon laba tusaale ayaa soo qaadanaya.
هذا هو الواحد كاين لو عطوا بعضي تدخل الرسول قبل لكن انا يلا ان شاء الله اول واحد هي رايه ودول اول يوم طبعا عشاء اي فورن تنيني وتبكر لي المجال احنا نقول لي امون اول يوم قيمون